kula wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan halkani waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kooban waan ku yegi doono warar la xiriira dawlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka City oo dhacdooyin kala duwan maalmihii la soo dhaafay ay ka dhacay gobolka City sida la wada socoteen in muddo ah dadka shacabka ah ee gobolkaasi ku nool waxa ay la kulmayeen tacadiyo kala duwan iyo ciidamo nidaam dawladeed ku socda iyo maleeshiyaad iskaashanaya kuwaasi oo shacabka dhibaatooyin kala duwan u geysanayay deegaanka kala duwan oo u badnaa galbeedka gobolka City ayay la wareegeen maamulka deegaanka Canfartu iyaga oo dadka shacabka ah u adeegsaday shaatiga dawladda iyo hubkii dawladda sidoo kale tana garab ka helaya sida uu sheegay ugaaska guud ee gobolka City iyo dad kale oo aan la xiriirnayba dawladda federaalka ee ciidamadeedii militariga kuwaasi oo ay muujinayso xitaa hadii aan la raacin ba hadalladaasi hore talaabadii ay shaaca ka geysteen maalintii ugu dambeysay oo dadkii su'aalaha adag weydiiyay ay xabad ugu jawaabeen halkaasna ay ku dileen dad aan waxba galabsanin kuwa kale tana ay ku dhaawaceen dawladda federaalka waddanka Ethiopia gaar ahaan saraakiisha ciidamada ayaa marar kala duwan lagu eedeeyay arintaas iyada ah inkasta oo si toos ah iyagu aysan uga hadlin haddana sidaasi ay tahay dadka shacabka ah ee gobolkaasi waxay isku dayeen inay ka baxaan ciqaabta iyo caqabadaha kala duwan ee haysta iyaga hoomidaas iyada ah garwaaqsan dhulkooda inay difaacdaan muhiimadda ay leedahay garanaya ayaa waxa ay sameeyeen in ay sameeyaan abaabul iyo waliba in dhalinyaradu ay wixii ay heli karaan qaataan si ay dhulkooda u difaacdaan arintaasi waxa ay keentay dhiiranaan iyo in xitaa dad meelo kala duwan jooga ay garab istaagaan maleeshiyaadka gobolka City kuwaasi oo isku dayay in ay iska difaacaan ciidamadii dawladda deegaanka Canfarta oo maleeshiyaadkeedana kaashanaysa iyaga oo markaas iyada wax ciidan ah oo dhinaca dawladda ka socda oo garab istaagan oo taageeraya aysan jirin midaas iyada ah markii la arkay in ay dhacayso ayna dadka shacabkii u istaageen isdifaacisteeda ayaa waxay sameeyeen maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidamadooda deegaanka gaarka ah in ay dagaaladaas iyaga oo hantidii dawladda adeegsanaya inay mar kale too weeraro culculus ku soo qaadaan kadib markii la arkay dadka shacabka ah iyo sida ay iska caabinta u sameeyeen waxaa halkaasii tagay ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida kuwaasi oo ka dhiidhiyay dhibaatooyinka kala duwan ee dadkoodu ay la kulmayaan waxaana ciidamo gobolada kala duwan laga qaaday la isugu geeyay dawlad deegaanka ee Soomaalida ee qaybisa kala duwan la geeyay gobolka City halkaas oo saraakiisha ciidamada deegaanka gaarka ay guulo waaweyn ka soo hoyeen maalmihii la soo dhaafay sida ay noo sheegeen mas'uuliyiin kala duwan oo goobaha furimaha ku sugan iyo sidoo kale dadka deegaanka oo iyagana aan la hadalay kuwaasi oo ka agdhawaa goobaha dagaalku ka dhacayeen qaarada ay ku sugnayeen goobaha dagaaladu ka dhaceen saddexdii bari ee la soo dhaafay kadib dibadbaxyadii ay shaaca iyo sidoo kale in ay ciidamada militariga waddanka Ethiopia risaas toosa dadka shacabka u adeegsadeen mar kale waa la dhowran waayay waxayna muujiyeen ciidamada gaarka ee deegaanka iyo dadka shacabki in uu sawirkii ka soo dhamaaday wixii hadda ka dambeeyeen aysan u adkaysan karin arrimahaasi dadkooda shacabka ku dhacaya shacabki oo maalin walba laga daba imanayo tuulada ay barakaca ku yimaadaan dadka barakaca ugu badan shacabka ku kalifayna lagu sheegay ciidamada militariga waddanka Ethiopia oo iyo shacabka iyo waliba ciidamada oo isgarabsanaya ayaa labadii bari la soo dhaafay dagaalo culus oo dhexmaray maleeshiyaadka deegaanka Canfarta waxa ay ku soo hoyeen sidaan xogo kala duwan ku helay guulo waaweyn kuwaasi oo dhowrkii sano ee la soo dhaafay marnaba aan la gaarin marka la fiiriyo ciidanka dawlad deegaanka Soomaalida ee gaarka ee Liyu booliska ayaa waxa ay sameeyeen dadaallo aad u badan waxaana wararka aan ka helayno furimaha hore tan oo sheegayaan in dhul aad u fara badan ay xoreeyeen ciidamadu dibna uga riixeen dawlad deegaanka Canfarta iyo maleeshiyaadkiisa kuwaasi oo dadka shacabka dhibaatooyin kala duwan u geysanayay muddooyinkii ugu dambeeyayba kuwa waxayna doonayeen inay la wareegaan
gobolka City ama ba deegaano badan oo ay qabsadeen. Hadda waxaa la gaaray oo xitaa qayb ka mid ah wararka ay sheegayaan in la gaaray garba ciise meelo u dhow oo deegaanadii markii ugu horeysay ay dhibaatooyinku ka bilowdeen cadhuufo iyo garba ciise iyo meelo kale to ayay hadda ciidamada deegaanka aanfarta culayska markii arkeen ay gadaal u bixin waxana xogo kala duwan oo aan helay ay sheegayaan in ka badan ee 12 magaalo in ay la wareegeen ciidamada gaarka ah ee dawladda deegaanka Soomaalida ayna ka qabsadeen xogagii dawladda deegaanka aanfarta kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay ama sanadihii la soo dhaafayba wax jac ka dhaha shacabka aan arag laakiin midaasiyada ah oo ay moodayeen inay sii socon doonto maanta aysan u sii socon doonin arintaasiyada ah ayna keeneen ciidamadu inay iska caabin ballaaran sameeyeen dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia ayaa la filayaa sidii caadadaba ahayd in markii culays aanfarta la ay la kulanto in ay ka hadasho arrimahan ayna dhinacyada tiraahdo waan idin wada hadashinayna laakiin cid la rabo in ay hadda arintaas iyada ka taxadarto garabna siiso ciidanka deegaanka iyo dadka shacabka waa dawladda deegaanka Soomaalida oo iyaga la garanaynin hanaanka ay uga falcelin doonaan dagaaladan culus ee dhacay iyo guulahan kala duwan ee ciidamadu gaareen qaar ka mid ah dadka dhaliila siyaasadda xukuumadda dawladda deegaanka ayaa waxa ay leeyihiin arintani ma sii socon doonto inkasta oo ay jiraan kuwa kale oo aaminsan waa sax dagaalka iyo xukuumaddu inay sidii hore wax ka bedeshay laakiin waxaa ku qasbay dadka shacabka iyo dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee shacabku ay sameeyeen ee ma aha garasho iyaga dhinacooda waxaa jira kuwa kale oo leh maya ilaa iyo hadda waxay qabteen ba male laakiin waa dad dhinaca markii la fiiriyo ee si weyn u dhaliilaya xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida isku soo wada duuduub ee hadda waxaad moodaa in ay jiraan isku tashi iyo iska caabin xoog badan oo dadkaasi ay sameynayaan waxayna u baahan tahay garab iyo gaashaan ba inay dadka shacabka ee gobolka City ay helaan kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay ilintu ay ka goboleynaysay haddase u arka haystana yididiilo iyo rajo wanaagsan oo u eg inay garab hela maamulka aanfarta oo iyagu xilligaasi gardarre garab og in ay ku shaqeynayeen aad moodaysay si weyn dadka shacabka ula dagaalamayay ayaa hadda iyaguna ilinta qubaya kuwaasi oo meel laga soo gaaray garan laakiin waxaynan xisaabta markii hore taba ku darsanin in ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalidu aysan ku jirin dagaalka ayna jireen arrimo siyaasadeed iyo waliba farsamooyin kale oo qaabkii hawshaas looga qayb qaadan lahayd ka mid ahaayeen ay ugu suurta gali lahayd laakiin ay garanayeen haddii ay goobta soo gaaraan in aysan marna mahadin doonin dadka shacabka ee gobolka City ayaa caawa naacaw qabow dhinacooda dareemaya halka TPLF ay dhankeeda dabayl qabow caawa marayso laakiin kaliya ma TPLF gobolka Cityna dabaysha waa laga dareemay tan iyo kulanti dambe waad mahadsantihiin.